wiilkii loo barbaariyey sida gabadha waa sheekaan jiib ah. Waa wiil u dhashay si dabiici ah, balse qalqal iyo qaladaad iyo tijaabooyin ay sameynayeen dhakhaatiir caafimaad darteeda u sababaystay in 15-kii sano ee noloshiisa ugu horeysay markaasi uu u noolaado sida gabadha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, soo dhawaada mar kale ku soo dhawaada muuqaal kale iyo walaalkiin saaxiibkeen Cismaan oo soo wiyey channelka Hoso Pro. Muuqaalkan sida aad u jeedaanba waxa uu markaasi idinkugu imaanayaa hab audio ama dhegeysi ah. Waxaan rabaa markaasi inaan idinkugu soo gudbiyo sheeko aad iyo aad iyo aad cajiib u ah oo markii aniga aan akhriyay aan la yaabay runtii, taasoo markaasi keentay oo aan iska hayn waayey inaan idin la wadaago. Runtii waan jeclaa in sida caadiyan muuqaaladeennu ay ahaayeenba anigoo idin hor fadhiya inaan sheekadan aan idinkaga sheekeeyo, balse xaalada mashquul darteeda waxaan isiri markaa si dhegeysi ahaan aan ugu gudbi sheekadan, maadaama markaasi ay tahay in sheekadani ay ka xoog badan tahayba hab waliba oo loo gudbiyo. Taariikhdu markay ahayd 22-kii bisha Agoost ee 1965, waxa Winnipeg, Ontario, Canada ku dhashay laba wiil oo mataana. Labada wiil oo mataana oo loo kala bixiyey Bruce iyo Brian ayaa waalidiintoodana waxa la kala dhihi jiray Janet iyo Ron Reimer. Labada wiil oo mataana markii ay ahaayeen 6 bilood jir ayaa waxaa la soo daristay xaalad xanuun dhanka kaadida ah, taasoona markaasi u sabab ahayd cudur la yiraahdo phimosis oo ku dhacay dhanka maqaarka buuryada labadaasi wiil. Waalidiinta dhalay labadaasi wiil waxaa markaasi si degdeg ah u go'aansadeen inay wiilashooda ku sameeyaan gudniin si arrintaasi xal loogu helo, balse dhakhtarkii uu geeyeen gudniinka waxa aysan ogeyn in halkii uu ka isticmaali lahaa gudniinkii caadiga ahaa oo lagu fulin jiray midida ama sakiimaha ama waxyaabaha afka leh, inuu dhakhtarkaasi isticmaalayay hab kale ama tekniik kale oo ahaa markaasi inuu ku sameeyo gubniin. Gubitaankaasi ama hawshiisa dhakhtarka intuu ku gudi jiray Bruce, oo ah qofka ay sheekadani ku dhacday, inta lagu gudi jiray gudniinkiisi ayaa waxaa dhacday markaasi in dhakhtarkii uu hawshii fulin waayey ama hawshii uu ku fashilmay, in oo dhakhtarkii gubo xubinta taranka ee Bruce. Dhakhtarkii iyo dhakhaatiir kale ayaa sidoo kale waxa ay soo jeesteen in markaasi la iswada raaciyo oo gebi ahaanba la baabiyo xubinta taranka ee Bruce, maadaama markaasi ay keeni karto halis intaasi kasii badan. Waalidiintii markii ay arkeen dhibaatadaas ku dhacday wiilkooda Bruce, waxay sidoo kale go'aansadeen markaasi in aysan waxba gudniin ku sameyn wiilkoodii Brian, oo xaaladii ama cudurkii phimosiska sidiisa kale ayuu uga bogsaday. Oo aanan garanayn oo la yaaban waxa ay wiilkooda ku sameeyaan ayaa waxa markaasi ay arkeen oo telefishan ay ka daawadeen dhakhtar la dhihi jiray Dr. Money John Money, oo ah nin ku takhasusay cilmi nafsiga iyo cilmiga jinsiga kana shaqeyn jiray isbitaal la yiraahdo Johns Hopkins, ayaa markaasi ay noqoteen ay caawinaad ka doontaan. John Money wuxuu ahaa nin bartamihii qarnigii 20-aad, gacan ka geystay aasaasida aragtiyada ku saabsan cilmi nafsiga iyo aqoonsiga jinsiga iyo doorarka. Shaqadiisii tacliimeed, Dr. Money waxa uu mar walba ku doodi jiray isagoona u heelinaya fikradda guud ee sii kordhaysa ahayd inuu jinsiga uu yahay dhisme bulsho oo kaliyana markaasi lagu xallin karo in laga soo bilaabo da'da hore, taasoo markaasi haddii aan idin sii faahfaahiyana markaa micnaheedu ay tahay inuu dhakhtarkani uu aaminsanaa in wiilka inuu wiil noqdo ama gabadha inay gabar noqoto muhiimaddu ay tahay sida loo barbaariyo, laakiin aysan ahayn wax gudahooda ku jiro. Oo haddii uu isaga uu qalliin sameeyo in wiilka uu si dabiici ah u noqon karo gabar, gabadhana si dabiici ah markaasi ay u noqon karto wiil. Dr. Money ayaa markaasi waxa uu ka dhaadhiciyey waalidiintii in wiilkooda wadada kaliya u furan ee uu ku noolaan karo inay tahay inay u barbaariyaan ama ay u koriyaan sida gabdhaha. Kadibna hawshii ayaa bilaabatay. Labi labaatan bilood markuu jiray Bruce, waxa markaasi lagu sameeyey qalliinkiisii koowaad, waxaa laga saaray xiniyaha, waxaana markaasi loo sameeyey kanaal u eg xubinta taranka ee haweenka si ku meel gaar ah. Waxaana sidoo kale loo sameeyey dalool caloosha ah si uu markaasi uga kaadiyo. Qalliinkiisii ugu horreeyey ee ku meel gaarka ahaa kadib, Bruce waxaa laga bedelay magacii Bruce ahaa, waxaana loo bixiyey magac gabdheed oo ah Brenda. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa bilaabatay markaasi in loo soo iibsho alaabaha gabdhaha, dharka gabdhaha, sida gabdhahana loogu labiso. Waxaana sidoo kale jirtay in la siin jiray maadada korinaysa hormoonaadka dumarka, sida markaasi uu qorshaha ahaana marnaba looma sheegin
بروس حالدي سببت أهيد يشلكي كل عاي بحي انتا سكدن بيي بروس وحاو نغضي إن مركاسي لو عربيييو أما لغو وضو سيدة قبلها أوكالي قفك سيدة او إلاهكو أبوري إسكما بدلي وحمر والبداعي سي إن بروس وصان أردقمن سيدة لوغو تلقلي أما مقع لوغو بحيي براندا او مرولبا وحو اها اساقا قف جعل انو لعيارو ولالكيسا براين او وحو اها قف جعل انو كو عيارو علاباها ويلاشا او وحو اها مركاسي قف ايسي كردايان مرقيهيسا سيكستو مركاسي لوسيو داوين امو حيابا كردين ايو هرمونات كدنكا دومركا دكتور ماني او عداد اسكسارنا انو ويل كاني او اكيسيو سيوالبا او قبر او اكيسين كرو دكتور ماني ايا مرولبا حاو كو قسب جري لبدا ويل balantiisu ay yimaadaan inay sameeyaan habkii ama boosijanadii si markaasii uu arko labadooda farqiga u dhaxeeyo waxa sidoo kale uu sameen jiray inuu yiraado isag istaaga ama sidaan sameeyaa isagoo calaamad ama wax u muujinayo kadibna uu ka qaado sawiraan ayagoo qaaban wiilashana markii ay diidan waxa dhici jirtay inuu aad ugu qeyliyo oo xanaaqo uu aflagaadeeyo ilaa iyo wiilasho ay isdhahaan ama markaasii wax uu idinku dhuftaa ama gacantiisu ay idin gaartaa بروس إبراين عروني مضوضة مركاسي ما أي سنجعلان جرين إني آذان وايو وحمر والبقيني عجرين لباتوين كأي وحيابه وكسامينا يدخترك بلسي مرنبا كلاما أي سنهالين والدكو ذا كدبنا دكتر ماني وحو سمي إنو براندا أما بروس وكو قرقاليو إن أو بدلو ولي حبنتي ستارنك ماشي أهيد وغصمايو وحو إيق حبنتا تارنك دومركا كدبنا تاسو حاكا عبسدي او ديدي بروس أما براندا انتاس كدبنا مركا لوسو دو أدي حلقي قاينجارك إيه بروس أما براندا أيا وحادا عدي مركاسي إنو دكتر ماني وغصمايو اسكو دايسي اوغو دنبيي تاسو حي كدنبيي أي أهيد مركا او بروس أما براندا او هو يديسي أبيه ساوغو ديجي inu istili doono hadii markale lagu qasbo in sanadlaha soo socda loo geeyo balanta dhaqtarkaasi xilgani ay ahayd marka xiligay go'aansadeen waalidintii inay labadooda wiil ay u sheegaan xaaladda dhabta ah ee jirto waxay kalabateen labadii wiil si ay ugu soo sheegaan xaaladani ahayd in Brenda ay ahayd markeedii hore wiil laakiin shil dhacay darteeda sidaas looga dhigay Brenda ama Bruce inkastoo arintani ay shoo ku noqotay haddana sidoo kale nabar ayaa ka fuqay waayo waxa uu dareemay waxa uu isaga isku maleeynaayay inuu u yahay dhabahaanti markaas kadib ayuu go'aansaday inuu noloshiisa uu dib u dhiso waxa uu sameeyay inuu iska bedelay magacii oo uu magaciisa ka dhigay David balse dhinac kale waxa arintii shoog weyn ay ku noqotay walaalkiisa Brian oo qaadi waayay إن قفك إنتان وقوهيستي ولاشيسا أو أها ولالكيسا تاسو وليبنا مركاسي كانتاي إن براين شوقي وكخادي تاس درتيدا وبلابو إساقو دائير أه إنو استعمالو ماندوريال آدو فرابادن بلسي ديفيد أو أه مقع عصب إيه بروس أما براندا أيا مركاسي آد وقو قناعي إنو نولاشيسا ديبو وبلاوضو وحا مركاسي وفساحيبا كساميستي iskuulkii uu aad u necbaa inuu tago iskuulkii ay dadku ku qosli jireen iskuulkii marka la arko loo maleen jiray gabar markaasii wiil u eg waxaana markaa u bilaabatay daawooyin iyo qaliin oo markaasii looga saarayo hilbihii naasaha iyo waxyaabihii ku saabsanaa hormoonaadkii dumarka oo mar waliba uu dhakhtarka u siin jiray sanadihii la soo dhaafay intaas kadib David wuxuu aad ugu qanacsanaa inuu helay identity-giisa waxana sidoo kale uu magdhow ka helay danka iyo dawladda maadaama xaaladan iyo dhibaatooyinkan faraha badan ay uga timaaday danka gudniinka sanado kadib David oo noloshiisa sii wato ayaa waxa uu la kulmay haweeney oo waliba haysatay saddex caruur ah David haweeneydii ayay isticmaaleen kadibna waa ay isguursadeen David waxa ku soo dhacay ama waxa uu la soo noolaa ma ahayn wax si sahal ah lagu ilaabi karo waxayna ahaayeen wax mar waliba murugo qarow iyo riyo xun ku ah balse isagoo noloshiisa sidaas ku sii wato ayuu haddana waxa uu maqlay dhakhtarkii la dhihi jiray Dr. Money oo aad iyo aad ugu faanayo ku andacoonayo sheeganayo in case-kii ama kiiskii oo lagu bedelay David oo lagu bedelay yaraantiisii Brenda oo ahaa mid lagu guuleystay oo na theory-ga ama qaabadu aaminsanaa weli ay tahay mid saxan David oo ka xanaaqay arinkaasi aad iyo aad noo dhibsaday ayaa waxa uu la soo xiriiray walaalkiisa una sheegay inuu u baahan yahay in ay ka hadlaan arintaas walaalkiisi Brian ayaa ku raacay
markaasi ayayna bilaabatay inay adduunka u sheegaan wax waliba. Sheekooyin badan ayaa laga qoray, dokumentariyo ayaa laga sameeyey, TV waaweyn ayaa wareystay, oo xitaa markaasi ay ka mid tahay Oprah. How can I hate my mother for that? Did you think he would hate you? Yes, I did. Mm-hmm. Did you hate yourself? Yes. One boy kissed me on my cheek once, and I thought about it. I said, no, I don't like this. Kadib haddana soo qaaditaanka arintii iyo maqalkeeda iyo adduun karaan inuu hadalhayay waxay keentay markaasi inuu Brian uu u dulqaadan waayey, taasoona ugu dambeyn keentay inuu isticmaalka xaddaafka ee maandooriyaha uu nafsadiisa ku waayo. David oo aad iyo aad ugu murugooday dhibaatadii waxyeeladii soo gaartay walaalkiisa, ayaa haddana sidoo kale waxaa ku dhacday inuu deyma ka qaatay bangi oo gaaraysay $65,000, taasoo haddana markaasi dhib ku noqotay inuu dib u bixiyo maadaama uu heli waayey shaqo. Sidoo kale waxaa dhibaato soo food saartay guurkiisii, taasoo markaasi keentay in xaaskiisii ay ka dalbato furiin ama kala tag. Isagana noloshiisii ciriiri badan ayaa soo food saaray, waxaana ugu dambeyn xilliga markuu ahaa 2004 David uu isku dilay murugadii iyo dhibaatadii uu la noolaa darteeda. Runtii waa sheeko cajiib ah, asxaabteena sharafta badan ee ku xiran channelkan ka waran sheekadan maxaa kaaga baxay. Waa mahadsantihiin insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaalkan aan ku kulmi doono walaalkiin saaxiibkeena Ismaan oo idinkaga tagayo nabad ahaada.